aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummadda Soomaali oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda u tashanaysa doonaysa waddankeeda inay u sameyso tatawur iyo tarqiyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadalka wax badan ma iga soo gaarin hadalkan waxa waaye hadalkii la rabay marka hore maadaama oo taxdiiraad iyo tacyiir uu yahay in asaga la hormariyo oo laga hormariyo wax kasta oo laga hadlayo sababta waxa weeye digniin ayuu bixi lahay inaynan dadka hadda la sheegay aysan ku dhaqaaqin oo ay ka joogsadaan arintaas hadda hadallo badan baa baxay waxyaalo badan baa baxay shirka markuu bilaabanayay marka muqadamaadkiisi la sameeyo inuu ka qayb gala hadalkan ayay ahayd marka hadalkan dib u dhacay isagoo hantana dib u dhacay ayaa loo baahan yahay marka inuu laga hadlo warka isgaarsiinta iyo dowrka ama ta'fiirka ay bulshada ku samayn karto waxa ilaahay yiri وإذا جاءهم أمر من الأمن وأمر من وإذا جاء أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه تاس وحوي دت تشويش يتشكيك أبو راية أي آيات كسو تكتي oo qaarna ay yihiin munaafiqiin qaarna ay yahuud yihiin aayadan marka ay soo degtay waxaa dhacday duulaamo ayow iyo saraaya ilaalooyin ayow nabiga diraayay iyadoon weli jawaab laga helin ayaa qolo inta meel fadhiisato iyay hadalla sheegsheegayeen hadalladaasoon xaqaaiq aan ahayn oo dadka lagu tashwiishinayo ama lagu tashkiikinayo saas daraadeed in waxa caynkaas la nahiyo ee aayaddu u soo tagtay aayad suuraduna waa matani aayaduna waa matani وإذا جاءهم أمر من الأمن من الخوف أمر من الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه war kasta ama xaadisa kasta ama dhacdo kasta oo ka hadal mudan in hadalkeeda loo soo celiyo dadka mu'ahalaadka u leh ama dadka istiqdaamka u leh ama dadka nashrinta u leh inay ayagu nashriyaan ee ay gudbiyaan ayay aayaddu tilmaamaysaa waxaa dhacday aayada badan inay ku soo arooreen waxyaabaha idaacadaha ay faafinayaan ama been sheega ah ama xanta ah laakiin aalaadka loo adeegsanayo aalada lagu gudbinayo iyagoon aalaadkan aysan jirin waa tow ilaahay leeyahay waylun likulli humazatin lumazatin alladii jamaca maalan wacadada ويل لكل همزة الهمزات هي لمزات واجرت حلق النبي نمنا تطبع انت السكوية ماذا وادي قريش اي نبي حانتي سكالي فافجرين مركي فافيين وحيكو تأثيرين ايين او يكون نباتين ايين نبي يددك لجرة اي يكون حمان ايين يكون حمين ايين وحوير رسولك عليه الصلاة والسلام مركو أركضتك بين تفافين عيون حتى حلق أبا قلب أو سنجرين لكن باللسانهم أي كفا ألسنتهم أي كفا فين عيان الهمازون اللمازون الباغون لبراء العيب يحشرهم الله يوم القيامة على صورة الكلاب حديث كنا صحيح دتك أما بين تفافين عيون أما قلب هكو فافيانو أما عرب كودا هكو فافيانه
maalinta qiyaamaha ala suurati alkilaba lagu soo taagaya wa ka tiktuna jir ya rasuulka alayhi salatu wa salaam inay hada alkiisa amba wixiisa la ogaado oo sixun allah faafinin marka wuxuu gelaya tahdhiir iyo adciya waxa dhacda marka uu maka u duulaya nabiga oo u toonaya magaalada maka inuu furto waa qariyay markaas uu jid walba wuxuu taagay anqaab dad wax fatashaya wax baaraya dadka maka u socdaya dadka ka imaahaya kala baaraya naag baa jirtay haween baa jirtay oo maka inta ka timiday madii wasoo gaabina ma madinata miday ay nabiga musaacada weydiisanaysay oo dadka naadiyalka quraysh ka gabya ka heesa kamid ahayd marka haweentii dad baa sir inta u dhiibeen ayay sirta qaaday sirta ninka u dhiibayna nin saalix ah oo suuban oo ahay laakiin waa ka khaldantay ninkaas waa ka khaldantay waa khaldamay sirti warqada lagu qoray warqadi marka lagu qoray naagti maxay sameysay markaas si ay u qaaday inta weysay ay timankeeda ku tiracday naagtaas waxaa la oran jiray Sara sayidka rasuulka cali salaatu wasalaam wuxuu diray Ali ibn Abi Talib iyo Zubayr bin al-Awam iyo Miqdad oo farta degdeg aya ku jiray oo ku diray markaas sawir meel la yiraahdo Raudatu Khaq naagta maraysa warqada sirta ee ay wado halaga soo qaada yaana la dilin waa dil waa lagu xukumi doonaa laakiin xaaladda ma ah warka waa loo tagay naagti waa laga daba tagay farta looga daba tagay keen baa liiri warqada sirta oo warka ku qoran yahay oo aad sido markaasay waxay tiri waxba ma wado markaas uu Cali ibn Abi Talib rasuulkana been uma sheegin ilaahayna been uma sheegin warqadaas inaan ka fatashno ayaa ka soo bixino iyo inaad soo bixiso labada mid seen iga jeesta bay tiri markaas ay ka jeesteen tinteeda idoo ku tidacbay dibada soo dhigtay rasuulka loo geeyay marka ninkii qoray ayaa la wacay Haadib ibn Abi Baltaata waa lagu ceebeyay ya ayyuhalladhina amaru la tattaqidu aduwi wa aduwakum ninkay ku soo dagta waaye li'annahu risaalati rasuulka ayuu masar geeyay dagaalka Badrna wuu ka qayb galay taasaa lagu cafiyay marka waa jiraan lahado maxuu ahaa siyaasada lahado idaacadaha lagu xado qoraalada lahado la boobo hab khiyaana markaas ama loo isticmaalo ama loo taayo marka rasuulku waxa uu Cali salaatu wasalaam marka uu maka u duulayo naagti saas naqatay allahumma khudh ala asma'ihim fala yasma'una bina wa ala absarihim fala yaru ala absar fala yaruna bina illa baghtatan ilahu innahu qabo oo dhigahooda qabo oo isna maqlin aysana arkin illa kada an ku qabanno oo ka kortagna booyani marka sida waxaan leenahay kuwa wararka xun naga bixinaya ama naga faafinaya ama hadalan laga loo soo sheegin cidda mas'uuliyadda kale allahumma khudh ala asma'ihim wa ala absarihim fala yasmahuna bila wa rabbina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa mahadsan yahay